بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي وحليه جل جلاله واعبد الله إلهي عابدا ولا تشركوا به بالله إلهي شيئا وحبها لودا جننا عبادة إلهي سبحانه وتعالى وبالوالدين إحسانا وأحسنوا بالوالدين لبدا والدنا إحسان أسمية إحسانا إحسان سمين لبدا والد إحسان أسمية آيدا إلهي سبحانه وتعالى وحقوق المي حق إلهي أضمدي سو كليه هي أضمد النحل هذا حقوق ذا إسكليه لبدي حق بإلهي آيدا وحقوق المي سبحانه وتعالى لذلك إلهي وحور مريي حق إلهي أضمد وكليه هي والله وحور سبحانه وتعالى واعبدوا الله إلهي عابدا ولا تشركوا به بالله إلهينا شيئا وحبه الله وذا جننا فسوى حق إلهي سبحانه وتعالى الضومدي سوى كلها إن الضومدوا إلهي عابدان الله كلنا إيسان عبادتي سلو وذا جن وبالوالدين وأحسنوا إحسان سمايا بالوالدين لبدا والدنا إحسانا إحسان أسمايا إحسانا توا مصدر وحمستر كاكو عمل فلا يفعل محذوفة وأحسنوا بالوالدين إحسانا لبدا والد إحسان أسمايا قولا وفعلا إحسان كاسو حيسو جرا حق هذلك إيو حق فعلك انتبه حق قولك إحسان الله أسمايا وهذل جرا عسان ونحريس ويكو جرت والدك اللي قوله هذلو حق فعلك إحسان الله أسمايا وحسنتي يو والدك ونحريس شديسي حق فعلك يقولك اللبضة بإحسان لوغة سمعي وبالوالدين وأحسنوا بالوالدين إحسانا مالك حقوق دي ابن آدمك إلهي وحكب الله بي حق الوالدين محايا لي ابن آدمك حق أكوغولي هاي حق أكوغوين وحق اللبضة والدك أكوغوليه ولذلك حقوق دي ابن آدمك سداسو إلهي اللبضة والد وبالله بي وبذي القربى لبدا والد مركز إحسان وسميسان وبذي القربى قرابة الروح وصاحبك استغنى إحسان وسمي والروح مركز قرابة كلا روحا استغنى يعني وكوغولية هي حق قارة حقي أو إسلام كوغودنا وكوغولية حقي قرابة لماذا أو إستغنى قار كهانا وكوغولية وليتاما أقونتنا إحسان وسمي والمساكين ذاتك مساكين تاهن إحسان أسمية والجاري درسك إحسان أسمية درسك أسوى ذي القربة لوانشها أصاحبك حقوق ذي بن آدم كالنحل وذا يسكلها أيان أيو إلهي السيدي أكل مهم سيهين وينو قشيك سبحانه وتعالى وحاقو مهم سن بن آدم كذاتك إحسان كالله أسمينا وقناه الرأي لبدا والد وحاكو حقا قرابدا وحاكو حقا أقونت وحاكو حقا ذاتك مساكين تاه والجاري درس كان إحسان وسمية درس كاسو ذي القربة دوان شه وصاحبك ومحوك وقولوا هاي في النصب والدرس كا قرابة هذه النصب كانوا ويا لبا حقه يسكت سد حقه يسكت درسلي حق إسلام لماذا هي حق الدرس لماذا هي حق قرابة النصب كا معنى لبا هذا جراء علماء المفسرين تأكل فسران ذي القربة والجاري درس كإحسان وسمية درس كاسو ذي القربة وانشاه صاحبة في الجواه درس نماذا كوغدو وقريه سيدي كوغوك لدويهين درس كسيدو كاغوك لدويه أيو كاغوك لحق بدين يهي درس يالك كاري محايا لي نبينا صلى الله عليه وسلم أمنا عائشة يا هذا كور ويديسو حيتري رسولك لا يوحان لي يهي لبدرس لبدرس يهيان لي مركا الهديان دونا إنا صدقه سيئيو أما هديان سيئي هديان إيسان كوغدا في الليل ذان هدية دي سين مركا نبي عليه الصلاة والسلام حقوق جوابي فإلى أيهما أقرب منك دارا فإلى أيهما أقرب منك دارا لماذا ذا متك حق قرية كوغدو كاسد هدية دي سينيس مركا هدية ليلة دي القربة يعني الدرس كي بواشا صاحبك حق الدرس لماذا كوغدو واو والله معنى معنى هرانا وحوها والجاري درس كاسو دي القربة بواشا صاحبك في النصر
xagga nasabka kuugu dhow. Waljaari dariskan ixsaan u sameeya, dariskaasoo aljunubi ee fogaa oo xagga daarta iyo xagga deegaanka kaa fogaa, darisnimadiisu ay kaa fog tahay, ixsaan u sameeya. Waxaa la hormariyey dariskii dhowaa, maxaa yeelay midka baciidka isaga ka xaqnimo badan. Kanna waxaa loola jeedaa dariskii fogaa oo xagga daarta kaaga fogaa, ama waxaa loola jeedaa waljaari aljunub fi nasab, xagga nasabka kaaga fogaa. Labada macnaba culimmadu mufasiriintu way ku macneeyeen. Marka dariska dhow iyo dariska fog labadaba waxaa ilaahay u kulmiyey subxaanahu watacaala, xaqiisu inuu aada u weeyahay dariska. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yiri, maa zaala jibriil yuusiinii fi ljaar xataa danantu annahu sayuwarithu, jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmaayo xaqa ilaalinta dariska ilaa markaas aan ka maleeyo inuu dhihi rabo darisku waa isdhexlayaan, darisku waa isdhexlayaan, heerkaasuu soo wadaa ayaan isiru yiri Jibriil, siduu igu adkaynayay dardaarankii dariska igu adkaynayay. Maxaa yeelay dariska xaq dhowridda la xaq dhowro iyo dadka dariska ah inay isku naxariistaan oo isxaq dhowraan waxaa ka dhalanaya amni caama, amni caama oo guud ayaa ka dhalanaya, yacni magaaladii oo dhan ama waddankii oo dhan inuu aamin noqdo. Maxaa yeelay qof walba qofaa daris la ah, qof walba magaaladaas qofaa daris la ah, qofba qofka dariska la ah hadduu ixtiraamo maxaa ka dhalanaya ammaan guud inuu dhasho, ammaan guud inuu dhasho oo waddankii oo dhan marka amni uu helo, taasaa imaanaysa. Maxaa yeelay qof aan daris lahayn magaaladan ma jirto. Walidaalika marka ilaalinta xaqa dariska la ilaalinayo waa ilaalintii amniga guud la ilaalinayo. Xaq dhowridda dariska la xaq dhowrayo waxay ka dhigan tahay amnigii guud oo waddanka ama magaalada oo dhan oo la ilaaliyey ayay ka dhigan tahay. Marka waa hadal culus wey, waa hadal miisaankiisa leh oo culayskiisa leh wey dardaaranka ilaahay subxaanahu watacaala. Wasaaxibi, wasaaxibi biljanbi, dhinaca qofkii saaxiibka kugula ahaa, kaana ixsaan u sameeya, xuquuqdii aadamuhu dhexdooda ay isku lahaayeen ayuu ilaahay weli inoo tilmaamay subxaanahu watacaala. Oo ilaahay wuxuu leeyahay qofka dhinaca saaxiibka kugula ah, qofkaana ixsaan u samee. Taas macaani fara badan ayaa aayadda culimmadu ay ku fasiraan. Waxay leeyihin waxaa soo gelaaya xaaskaagii, maxaa yeelay dhinacay saaxiib kugula tahay maadaama firaashkii ay kugula seexanayso, maadaama yacni ay kugula seexanayso oo waxay soo geli. wasaaxibi biljanbi waxaa kaloo lagu fasiraa qofka musaafirka oo safarka aada wada gasheen, maxaa isaguna waa saaxiibka, waddadaasaa saaxiib ku noqoteen, gariibnimadaa saaxiib ku noqoteen, dariiqaasaa saaxiib ku noqoteen. waxaa kaloo wasaaxibi biljanbi yacni culimmadu ay ku fasiraan mufasiriinta qofka xirfadiinnu ay isku dhowdahay, oo masalan dukaankiinni aa isku dhow, ganacsigiinni aa isku dhow, waa wasaaxibi biljanbi, maxaa yeelay xirfadiinni maadaama ay isku dhowdahay waa saaxiibkaagii dhinaca kugu hayay. Marka xuquuq dadka kale uusan kugu lahayn oo gaara ayuu isagu kugu leeyahay. waxaa kaloo imaanaya dadka oo lagu fasiraa dalabatulcilmi, oo dadka dalabatulcilmiga ah oo cilmiga akhriskiisii ku saaxibay oo iyaguna isku xalqo fadhiisanaya, hal majlis yacni wax ku wada faa'iidaysanaya, iyaguna waxay soo gelayaan wasaaxibi biljanbi, maxaa yeelay dhinacay isku hayaan, xalqadii cilmigay ku shirkoobeen oo shirka ay ku yihiin dhammaantood. wabni sabiili, waddada inankeeda, midka waddada yacni musaafirka ahaa loola jeedaa waddada inankeeda, yacni waxaa inankii waddada looga dhigay waddadii inay dhashay oo kale laga dhigay, waa mulaasamatihi limulaasamatihi litariiq, laasimidda uu dariiqa laasimaayo ayaa waxaa laga dhigay in waddadu ay dhashay oo kale. kaana musaafirkaana ixsaan u sameeya maadaama uu qariib yahay oo deegaankiisii iyo waddankiisii uu ka safray. wamaa aladii kiina ixsaan u sameeya, malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu ay milkiyeen, waxa midigtu ay milkinayso, oo midigtu ay milkinayso maxaa loola jeedaa, waa min alcabiid waalxayawaanaat, addoommadii la addoonsan jiray xilligii hore waxaa kaloo kulminaya xayawaanaadka la dhaqanayo, xayawaanka qofka uu dhaqanayo guriga u jooga. aayaddan way soo geli, wamaa malakat aymaanukum, maxaa yeelay adigaa iskale milkigaagu ku jiraa, xayawaankaas inaad ixsaan u samayso, inaad si wanaagsan u dhaqaalayso, inaad ma xagga cuntada iyo xagga cabitaanka aadan ku ciriirin. haddii xayawaanku uu noqonayo xayawaan kuu shaqaynayo la raranayo,
sida masalan fardihii oo kale, geelii oo kale, dameerihii oo kale la raranayo haduu yahay in wuxuusan qaadi karin aan la dul saarin, waxaan uusan qaadi karin inaan dusha laga saarin. Maxay ila aakhira waa la isweydiina, aakhira waa la isweydiina. Waxyaalaha waxay ka mid ahayd ugu dambeeyey dardaarankii nabigana calayhi salaatu wasalaam, oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladii ugu dambeeyey wuxuu ahaa as-salaata wamaa malakat aymaanukum, waxaan idinkala dardaarmi salaadaas iyo waxa aad midigta ku haysaan oo addoommadii ah, xoolaha aad dhaqaalaynayseen ah, inaad ixsaan u samaysaan. Taasi marka waxay ka mid tahay ixsaan samayntaas waa qayb ka mida tawaaduca, qofku inuu addoommadii ilaahay u jilacsan yahay, addoommadii ilaahay u naxariisanayo. Ixsaankaasi waa qayb ka mida tawaaduca, waa qayb ka mida naxariista. Waxaa ka baxsan marka ixsaankan ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla, man ruux ma jecla ruuxaasoo kaana ahaaday mukhtaalan, ruux isqaadqaadah ahaaday, qofka isqaadqaada oo addoommada ilaahay iska kibriya, yacni mukhtaal waxaa loo jeedaa bimacna almutakabir. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla, man ruux ilaahay ma jecla ruuxaasoo kaana ahaaday mukhtaalan, ruux isqaadqaadaya oo addoommada ilaahay iska sara marinaya, oo xagga nasabka ugu faanaya, xagga cilmiga ugu faanaya, xagga maalka, xagga owlaada, dhinac waxyaalaha lagu faano oo dhan ruuxa isku qaadqaada, addoommada ilaahay iska weynaysiiya, ilaahay ma jecla. Ruuxaasoo fakhuuran haddana faan badan, waxaas anigaa hebel anigaa ka wanaagsan, hebel anigaa sidaa ka adhahaya, addoommadaas ilaahay ma jecla. Maxaa aayaddan loogu khatimay in allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura? Waxaa loogu khatimay waxa weeye qofka awaamirtay ilaahay uu soo sheegay oo ixsaanka fulinaya waa cabdun mutawaadic lillaahi walicibaadi, waa addoon ilaahay u tawaaducaya, waa addoon amarkii ilaahay qaatay, addoommada ilaahayna u naxariisanayo. Amaa qofka iskibirsiinayo, isqaadqaadayo, ixsaan ma yaqaano kaas, maxaa yeelay waa mutajabbir, waa mutakabbir, madax adag, inuu qof u naxariisto iska daayo inuu la fariistuu diidi addoommada ilaahay, waxaa dhibaya inay xataa la fariistaan. marka tani waxay ka soo horjeedaa ixsaanka ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. alladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiila, xoolihii ilaahay uu siiyey ku bakhiilaya, waya'muruuna annaasa dadkana amraaya bilbukhli bakhiiltinimada, dadka amraaya yacni dadkan ilaahay uu eedaynaayo waa dad xoolihii ilaahay ugu deeqay ku bakhiilay, intaa kuma simane xumaatadii faafinaya. dadkii kalena waxay leeyihiin xoolihiina iska bixinina, xilli adagaa lagu jiraa, xilli mashaakil badan uu socdaa lagu jiraa, waxaaga iska bixini, waxaaga ku dhimo ayuu dadka ku leeyahay. waya'muruuna waxay farayaan annaasa dadkana bilbukhli bakhiiltinimada faraaya, wayaktumuuna qarinaaya maa ayladii kiina qarinaaya aataahum allaahu min fadli, wixii ilaahay fadligiisa uu ka siiyana qarinaaya, oo maxay tahay min alcilmi waalmaal, cilmigii ilaahay uu siiyey waa qarina, haddii la weydiiyo cilmigii sida xaqa u sheegi maayo, maalkii haddii dadka masaakiinta ay u yimaadaan oo waxaa isii u yiraahan wuxuu leeyahy waxba ma haysto, waxaan gacan ku hayo, waa nooc bukhliga nooca ugu xunuu. bukhligiiya wuxuu gaarsiiyey inuu qariyo fadaa'ilkii ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala, iyo nicamkii ilaahay uu siiyey inuu inkiro oo yidhaah maba jiraanba maalka lagu sheegay, wax jiraba ma aha, maal ma haysto, saasuu leeyay. wayaktumuuna alladiina kuwii yabkhaluuna bakhiila, waya'muruuna annaasa dadkana amra bilbukhli bakhiiltinimada dadka amra, wayaktumuuna qariya maa iladii kii aataahum allaahu min fadli, ilaahay fadligiisa wuxuu ka siiyana markaas yacni qarinaaya. wa actadnaa waan diyaarinay alladiina, da khabar mubtada'i ahayd, khabarkiiyaa laga xadfay, yacni khabarkii waxaa loo soo qadari wax meesha munaasib u ah, oo masalan waxaa la leeyahay ucidda lahum, iyaga waxaa loo diyaariyey cadaabun aliimun, cadaab xanuun badanaa dadka noocaasa loo diyaariyey, ama lahum cadaabun, lahum waxay leeyihiin waciidun shadiidun, hanjabaad daranay leeyihiin oo cadaabkii loola jeedo, lahum waciidun shadiid, dadka noocaasa hanjabaad adag ayay leeyihiin oo waxyaalaha noocaasoo akhlaaqda xun ku tallaabsanayo. maxaa yeele aayaddan waxaa aayaddii hore lagu xijiyey, dadkii hore ilaahay uu ammaanayo waxay ahaayeen dad yacni ilaahay uu amraayo inay sadaqada bixiyaan, qaraabada ay ixsaan u sameeyaan, agoonta, masaakiinta, deriska,
ودد نوعا سمينها كوانا وكوان لدكوا وحي الهي امر لدكي سي سمينها ومحيطها بخلي بخلي سمينها ددكنا وكبورنا بخلي ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه قفك هدو بخيل تنما سمينه الهي حليا نفتي سوك بخيل ما هذا إساقا صدقال أجر كيدي سوقان صدي خير كي صدقال لقاه للها إساقا إسكا عليي وأعتدنا وان ديارني للكافرين كافرين عذابنا ديارني كو إلهي كهر يمد وقالوا بي عذاب كاسو مهينا النفط وذا إهانيسته والذين كوي وعطف على الذين الذين دي هراء الوعطف الذين يبخلون والذين كوين إلهي عذاب دياري ينفقون بحية أموالهم حوله ذا بحية رئاء الناس لأجل رئاء الناس ذاتك استسكو ذا درت حولها بحية ولا يؤمنون بالله إلهنا عن رميسنين واليوم ولا باليوم مالنتين عن رميسنين يوم كاسو الآخر الدنب كوانا وحوي كوي هر وحياهن كوى بخلاء هو النفط ودينا يعني بخيل كالنغضي ذاتك نبخلق أمري كوانا وحوي حواله ويبحنايا وإلهي ويدينا سبحانه وتعالى لكن أبي حمايان إلهي درتي سبحانه وتعالى وجه إلهي أبي حمايان ومحي بحنايان رئاء الناس هدف كودادن وأدوية أدوية ذن وحلقا شيئو أدوية ذن حلقو أمانو فكر كودادن وحقوق قابية هي نرشا أدوية ذن ولا يؤمنون أن رميسنين بالله ولا باليوم الآخر ذاتك أسكوة ذاتك استصصة استصصة وحب حناية يعني وحي كدق أنت سقون إلهينا رميسنين ما للآخرنا رميسنين ما هي لهدو إلهي رميسنان لها وحكو كافتوم لها أركتد إلهي صدقه داد بحنيسو إلهي كوجيدة صدقه داد بحنيسو إلهي كواركاية صدقه داد بحنيسو إلهي كوكتاسو كافتوم لها علمك إلهي مويا داد بمر جيين وقفنا ما ركتاه اسمته استسين هدو إلهي كبقي سبحانه وتعالى ومن يكون الشيطان ومن قفك يكون الشيطان شيطان له قفك أسقرين الصاحب أولا نقضي يعني دفك النوع عن سمين أيا وحا كدن بيها وحيالها سمين أيا شيطان كدن بيها جدك شيطان كي راعين شيطان كبخلق كوي هران كبورين أيا كوان إني دفك استسان وحا كدن بيها شيطان مركا ومن يكون الشيطان قفك الشيطان وهذا له شخص أسقرين صاحب أولا نقضي وددك ودد يعني صاحب كبكت الشيطان أو الشيطان كوجعلي هيدتك النوع عنه كلا صاحب ولا يهدتك النوع عنه ومن يكون الشيطان وقفك الشيطان له شخص قرين صاحب وهو هذي فساء صاحب كاسوا مد باصل هذي وصاحب باصل هذي قرينا من قرين حق صاحب تنمد وباصل هذي يعني وصاحب مدك وباصك بدن قف الشيطان وصاحب كبكتي محايا لددك نوعا سمينا إياه وضد إلهي سبحانه وتعالى جدك سينا كلا يحدي جدك الشيطان كالراعي وماذا محايبا عليهم ددك الدرشو ذا هذي لو آمنوا هذي رمين لهايين بالله إلهي هذي رمين لهايين واليوم يوم كان أي رمين لهايين يوم كاسو على آخر الدنبي وأنفقوا أي بحين لهايين مما شيء حقي سي وحكب بحين لهايين شيء قاسو رزقهم الله إلهي وكو إرزاقي إلهي وحوله سبحانه وتعالى محي كدبي إني يعني النفع أكي أنتمو إيه هدي إلهي رمين لهايين ومال انت آخر أي رمين لهايين وحوله إلهي وكو إرزاقي أي وحكب بحين لهايين محي تاسي كدبي وحي يعني أزياد لهي أجر إيه إلهي رديه سبحانه وتعالى إيه جندي سيتاس سبب أكو نغل لهي إن إلهي جندي سيوقيه وماذا محيبا عليهم دشوا ذا هذي لو آمنوا هذي فمين لهايين بالله واليوم الآخر إلهي مالنت آخر وأنفقوا أي بحين لهايين مما شيء حقي سيحكب بحين لهايين شيء قاسوا رزقهم الله إلهي وكو إرزاقي وكان الله إلهي وحوا هذي بهم دتكاس عليما متكو علم بدن أحواشوا ذا إلهي والله سعدا سبحانه وتعالى بدك مرك إلهي سبحانه وتعالى وفي نوش شيء كوه خير في كل ذلك وإحسانك إلهي وفري إياه كوه ما تدا إياه شرط يبخل وكل ذلك إن الله إلهي لا يظلم مظلم إياه
مثقال ذرة لورا عسى قدر كيدو كلا إلهي ابن آدم كما ظلمية كوي جدك توصناي مرانا وحير أو خير إلهي كنسقى من ماي بل خير كإلهي وأكر دينا ووزياد وهل حسن أدون كدو سمايو أيا طبن لوغو بدلا إلا تطبق لوغو بدلي كي حما تسمينا حما تبيس أساقنا لو زياد ماي إن الله إلهي لا يظلم ما ظلمية مثقال ذرة لورا عسى قدر كيدو كلا أدوم ديس ما ظلمية وإن تكو هضيعها توهية كانت اسم كذو حنو علينا ذردة وإن تكو هي ذردة لورا عسداش حسنة هضيعها تو حسنو لورا عسو كلو حسنة هضو قفكو سمايو يضاعفها حسنة داس إلهي وقول الله اللابا دلين وكنس قامي اسكداي وقول الله اللابا إلهي حسنة داس ويؤتي إلهي وحسي يا مركو قول الله اللابا من لدنه أكتس إلهي وحكسي أجرا عظيما أجر وين إلهي أكتس نكسي أو حسنة دي مركو إلهي قول الله اللابا وحبضن إلهي وأوسي درا ورده هي جنة دي ساعة فكيف حالك واسده إذا وقتك جئنا أن لن نماذنه من كل أمة أمتك استحق إذا بشهيد روحك مرقاتك فره أنو كلن نماذن أمتك استحق وجينا أن كلن لن نماذنه بك أدقنا أن كنه نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم على هؤلاء الشهيدة شهيدا حالا تكون متك مرقاتك فره على هؤلاء كوان أو أدقى كراع سنة أمت هذا ومدان أديكنا أتكمر قاتف رعيس وقيامها أديكنا أنكو كأنه سلويرا وكمر قاتف رأديكنا أمدان يعني أيضا إلهي سبحانه وتعالى وحوله الشيقي إلهي وحوله سبحانه وتعالى حالد سيدين نقندون تا هذه أمتك استأنكسوا لحقبنه روح شهيدة وأيها كمر قاتف رأ شهيد كاسو حالو لجيدا وأنبياء دي هوري ورسوشي هوري أيالو لجيدا maxay yeelay ummad kasta rasuulkii loo soo diray ayaa su'aal laga weydiinaa waxa la leeyahay ma ku raaceen mise way ku beeniyeen kuway ku raacayna yaani wuxuu rasuulku ugu marqaati kici wanaaga ay sameeyeen kuway khilaafana wuxuu ugu marqaati kici sharta ay sameeyeen ugu marqaati fur rasuulshaas la weydiinaa oo ilaahay u su'aali subhanahu wa ta'ala wajina an la nimaadno bika adigana aan ku keeno oo aan kula nimaadno nabiyullaah maxamed sallallahu alayhi wasallam شهيدا حال آتهي مدكو مرغات فري دونا على هؤلاء كوان أمد دادا أدقنا تكو مرغات فريس كيكو راعي كيكو بينيي كيكو خلافي أدكو مرغات فريس آيادا وحي كمتهي آياده نبينا كإلي ميسي صلى الله عليه وسلم وإلي انتكا كينا أي كمتهي محايا لي هذا كورا النبي عليه الصلاة والسلام عبد الله بن مسعود وحكيري قرآن كيقود الآخر عبد الله بن مسعود مركه سوره النساء وصوب بالله مركه ايدن ومرسينا يا عبد الله بن مسعود قرديسي فكيف اذا جئنا من كل امه بشهيد وجئنا بك على هؤلاء الشهيدة اي عبد الله بن مسعود روحا فيري رسولك صلى الله عليه وسلم فاذا عيناه تذرفان رسولك لبديسي انه هو شبه يعني وياين حال ايدن قفوا حسوسين موقف في قيامه موقف في قيامه حسوسين هذا هو حسوس النبي صلى الله عليه وسلم أنت أمدي سيورا أنت الله سوى الشريو فما أنت أدعو النبي كمر قاتف رأي صلى الله عليه وسلم موقف كاسو حسوس النبي عليه الصلاة والسلام يومئذ ما لنت حالك سداسي هاي يود الذين كوي وحي جعلان دون أن كفروا إلهي ككفريي وعسوا الرسول الرسول كان عاسيي وحي ما لنت جعلان دون لو تسوى هذه اللصمة لهاي بهم أيجا الأرض أرضها هذه اللصمة لهاي ما لنتاس هل استله كو إلهي بيني أو قال ذا رسول كان كو عاسي صلى الله عليه وسلم وحيج على يسندونا عيد وكله هذه لقديكو عيد وكله إن لقديكو دول كبلغوا مصحه ساسيج على يسناي لما أنتم ولا يكتمون الله إلهنا كقرن مكران حديثا ور إلهي كما قرن كرا هل كلمة ورأة إلهي كما قرن كرا وما لنت يفضحوا بي سقف والباء وإلهي عاسسي سبحانه وتعالى مرك النارتي مرك أركان حقائق اللوغة الشيكين جري إنه وحد دبا النقضي أي أركان
waxay leeyihiin maanta yaa caro naga dhiga, dhulkaba yaa nala sima oo bini-aadamnimadaba naga saara oo carada caadiga aan noqono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, walxaal salaada ha u dhowaanina, antum adinka sukaara, kuwa sakhraansan aad tihiin, adinkoo sakhraansan oo khamro isoo cabay, salaadii ha u dhowaanina. Xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa shaygii aad ka ogaataan, shaygaasoo taquuluuna aad leedihiin, hadallada aad ku hadlaysaan, ilaa aad ka kala fahamtaan oo dareenkiinna iyo caqligiinnii iyo xiskiinnii uu idiin soo laabanayo, salaada ha u dhowaanina. Waa marxalo ka mid a maraaxishii ay soo martay khamrada taxriimkeeda, maxaa yeelay xilligii hore khamrada waxay iska ahaan jirtay fii sadri lislaam, xalaalay iska ahaan jirtay. Kabacdi marka waxaa la yidhi khamradii xilliga salaadaha iska ilaaliya, tartiib tartiibaa la rabaa in looga joojiyo oo loo xarimo, maxaa yeelay qof iyagiiya waxay ku dhacayeen mushkilo ay iyaga naftoodu dareemayaan khamradu dhibaatada ay ku hayso. maxaa yeelay ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah raxmadiisa, maadaama dadkan dad asnaam caabudi jiray ay yihiin oo ay fogaadeen oo intaasoo asnaam ilaahay ay ka dhiganayaan, hal mar diintii waxyaalihii muxaramaadka hal mar lagama wada joojin, muxaramaadkii hal mar lagama wada xarimin, waxaa la yidhi khamrada iska daaya xilliga salaada bis, xilliga salaada iska daaya. taasina waxay ku timid khamra iyagoo soo cabay ayay salaadii tukanayaan, khamray soo cabeen salaadii qofka allahu akbar yiri. waxaa dhacday marka in waxyaalo halis ay ku dhawaaqeen iyagoo salaadii tukanaya, oo matalan midaa saxaabiyaha imaam noqday, markaasuu wuxuu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduuna, yidhi laadii ka tegi, laadii ka tegi, maxaa yeelay waa khamraysan yahay, waxa uu ku dhawaaqayo uma saxna, waxa uu ku dhawaaqayo uma saxna. marka macno khadiir ay aayaddu dhalinayo, acbudu waxaan caabudi maa tacbuduuna, gaaladii waxaad caabudaysaanaan ana caabudi noqone, waa gaalnimo ah. sidaasu markay dhacday ayaa ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaada ha u dhowaanina adinkoo sakhraansan oo khamradii soo cabay, maxaa yeelay kalimatul kufri aad ku dhawaaqaysa adinkoon isogeyn oo dareenka uusan idinku jirin. xataa intii taclamuu aad ogaataan maa shay, intii aad ka ogaataan shaygaasoo taquuluuna aad leedihiin, maxaa yeelay salaada waxaa la rabaa qofku inuu fahmo wuxuu akhrinayo. laakiin hadda dadkii inkastoo khamradii la xarimay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala si go-aana uu xarimay, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuhu lacalakum tuflixuun, waa aayaddaas lagu caddeeyo ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala ka fogaada. haddana hadda waxaa jira adduunyadiia waxay isku bedeshay khamroo kale, inkastoo muslimiinta hadda dadka tukadaysan khamro cabayn, haddana adduunkiiyaa booskii khamrada galay, maxaa yeelay qofkii isagoo adduunkii ku walaacsan oo allahu akbar leh oo salaadii u xirana waa sakhraansan yahay qofkii, marka dukaankiisuu iibsanaa salaaduu ku jiraa, qofkii maanta uu la sheekaysanaa waxbuu xisaabinaa salaadii ku jiraa. waxaa dhacaysa marka xataa taclamuu maa taquuluuna, maba jirto marka, maba ogaba qofku wuxuu akhrinayo, xataa dhaqdhaqaaqiisii uma miisaano, oo waxaa dhici karta inuu shan ragac iska tukado duhurkii, duhurkii shan ragac uu tukado oo iska wado salaadii, oo ma labuu tukaday ma saddexuu tukaday ma afaruu tukaday uusan ogeyn. marka waa nooc sakhraamidii ka mid a adduunyadana, qofka hadduu ku fogaado waa booskii khamrada waxaa fadhiisatay adduunyadii caadiga, mashaakilka adduunyada fadhiistay. markaas dadkii waxay salaadii galayaan iyagoo sakhraansan, adduunyadii ku sakhraansan, yacni sida ay qalbigooda ugu weynaatay adduunyadii, sida ay xataa xilligaas aysan isku ilaalin karin saddexda daqiiqo salaada lagu jiro, xataa uusan qofku qalbiga u ardiin karin. marka waa nooc sakhraamidii ka mid a. walaa junuban, kuwo junuba xaalaa tihiin oo janaabo qaba, kuwo janaabo qaba xaalaa tihiinna ha u dhowaanina salaadii, ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa maraaya xaal atiin maahane, oo musaafiriin atiin mooye, musaafiriin atihiin, xataa taqtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan salaad ha u dhowaanina, maadaama janaabo aad qabtaan. ilaa caabirii sabiilin, laba tafsiira ku jira, walaa junuban xaalaa tihiin, adinkoo junuba ha u dhowaanina salaadihi, ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa maraaya xaalaatiin maahan, oo yacni waa musaafiraatihiin, biyona ma haysataan, janaabana waa idinku dhacday, qofku waa musaafir, biyo uu ku qubaysto ma hayo,
janaabana way ku dhacday salaadii inuu tukadana uu rabaa muxuu samaynaa wuu booraysanaa markaas wuu booraysanaa booraysigaasaa wuxuu u istaagaa booskii biyaha taasi macno weye macnaha kale aayadda ku jira waxa weeye ilaa caabirii sabiilin jid kuwa maraaya xaalaatiin maahane oo jidkaasi loola jeedo la maraayo waa masjidkii masjidkii inaad maraysaan mooye masjidkii inaad maraysaan mooye oo markaas la diidaayo yacni qofkii junubka ahaa inuu masjidkii fadhiisto oo uu ku baaho la diidaayo laakiin maritaankaas uu maraayo masjidka yacni wax dhibaato male hadduu masaajidkii iska maro walaa junuban xaalaatihiinna salaadii ha u dhowaanin marka salaadu waxay noqonayaan laa taqrabu salaad yacni mawaadica salaad haddii la yidhaha caabirii sabiilin lagu fasiro masaajidii adinkoo dhex maraaya haddii lagu fasiro laa taqrabu salaad waxay noqonayaan laa taqrabu mawaadica salaad boosaskii salaada lagu tukan jiro masaajidda ah ha u dhowaaninay markaa noqon ilaa caabirii sabiilin adinkoo jidka maraaya markaan maahan oo masaajidka dhex maraayo bis oo qofka hadduu junub yahay masaajidka inuu dhex maro bis laakiin waxaa la diidi inuu ku daaho oo uu fadhiisto masjidkii dhexdiisii xataa intii ha u dhowaanina salaadii taqtasiluu aad ka qubaysanaysaan wa in kuntum haddaa tihiin marbaa kuwa xanuunsanaaya oo janaaba kugu dhacay waadna xanuunsan oo xanuunkaasi yacni wuxuu kuu diidi inaad biyihii isticmaasho waxaad ka cabsanay xanuunkii inuu kugu faafo ama korkaagii oo dhan nabro ay ka soo baxeen oo biyihiiba ay ku dhibaayaan oo amase calaa safarin ama safar dushiisa haddaad ahaataan oo amase jaa axadun qof uu yimaado qofkaasoo minkum adinka idinka mid a min alqaa'idi godkii xaggiisa uu yimaado qaa'idka luqa ahaan asalku wuxuu ahaa almakaanu lmunkhafid meesha boholaha ah oo lagu saxaroodo oo markaa yacni lagu kaadiyo halkaasaa luqa ahaan la dhihi jiray qaa'id laakiin kabacdi qaa'idkii waxaa magac ahaan loo bedelay saxaradii nafteeda qaa'id lagu magacaabay min baabi lmujaawara maadaama makaankii lagu saxaroonaayey iyo saxaradii mujaawara ay ka dhexayso ee saxaradii nafteedii qaa'id la yidhi laakiin asalka luqada wuxuu ahaa ereygan qaa'id meesha dhulka hooseeyaa la dhihi jiray oo qofka markaa uu kula dhuumanaayo xaajadiisa uu kula dhuumanaayo ayaa qaa'id la dhihi jiray oo amase jaa axadun axad uu yimaado axadkaasoo minkum idinka mid a min alqaa'idi uu yimaado meeshii yacni bahosha ahayd ama yacni duleeshay oo dhulka ahayd uu yimaado oo amase laamastumu nisaaa ama dumarkii aad taabataan oo falam tajiduu aadnaan helin maa-an wax biyo aadnaan helin fatayamamuu markaas u qasda saciidan carro u qasda carradaasoo tayiban ee wanaagsan bimacnaa daahira carro daahira markaa raadsada oo carradaa daahirka markaad raadsanaysaan maxaa la samayn famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiinnii iyo waydiikum gacnihiinnii ku masaxa carradaas ina allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan alla cafi badan oo addoommadiisa saamaxa hadday u toobad keenaan kafuuran alla dhaafid badan ayuu ahaaday aayaddan ilaahay wuxuu ku kulmiyey subxaanahu watacaala qofka haddii janaaba ay ku dhacdo waa yacni wuxuu ku kulmiyey alle alxadau lasgar walxadau lakbar xadadkii yaraa oo waa midka weysada keenaya iyo xadadka weyn oo loola jeedo midka qubayska keeni kara labadii xadas ba ilaahay aayadda uu ku kulmiyey subxaanahu watacaala maxaa ila xadadkii akbarka ahaa walaa junuban oo qofka isagoo janaaba ay ku dhacday janaaba ku dhacday qofkiina wuu xanuunsan yahay biyihii ma isticmaali karo wa in kuntum mardaa haddaad tihiin kuwa xanuunsanaaya ow calaa safarin ama safar dushiisa aad tihiin oo biyo ma haysataan wey musaafiriinna waa tihiin janaabana waa idinku dhacday ow jaa axadun ama axad uu yimaado axadkaasoo minkum idinka mid a min alqaa'idi meeshii bahosha oo kale ahayd oo daadega ahayd uu yimaado oo markaasna waa xadath asqara xadath asqara markaa ku dhacay waa midkii yacni markaa keenaayey weysada ow amase laamastumu nisaa ama dumarkii aad taabataan waa xadadkii asqarka isagana marka haddii xadath asqara idinku dhaco oo weyse aad u baahataan ama xadadkii weynaa uu idinku dhaco oo janaabo ah falam tajiduu maa-an biyana aadnaan helin fatayamamu labada xadathba marka waxay keenayaan haddii biyo la waayo la booraysto ow laamastumu nisaa-adan saxaabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam way isku khilaafeen macnaha loola jeedo awlaa mastumu nisaa masalan cabdullahi ibni cabaas oo kale wuxuu ku fasiray jimaac in loola jeedo jimaac in loola jeedo ku fasiray yacni cabdullahi ibni cabaas
oo wuxuu leeyahay owlaamastum ama aada u tagtaan ood jamaacdaan annisaa islaamihii aada jamaacdaan. Oo markaa isagu wuxuu qabay cabdullahi bni cabaas islaanta taabashada la taabto inaysan weysada jabinaynin. Ee waxa weysada jabinaya ay yihiin jamaaca islaanta la jamaacayo, taasaa loola jeedaa uu leeyahay aayadda. Laakiin loolama jeeda uu leeyahay taabashadii islaanta la taabanayo, maxaala isagu wuxuu aaminsanaa oo madhabkiisu ahaa haddii islaanta ajnabiga qofku uu taabto in weysadii aysan ka buraynin. saasuu cabdullahi bni cabaas madhabkiisu ahaa. Laakiin saxaabo fara badan oo asxaabta nabiga ka mid a sala allahu calayhi wasalam ayaa iyaguna waxay ku fasireen awlaa mastumu nisaa in loola jeedo bimacna aljasi bilyad, taabashada xaqiiqiga ah. oo waxay u deliishanayaan falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taabtaan. maxaa yeele lamsi waxaa jira qur-aanka kusoo arooray oo yadda lagu khasisay, falamasuuhu biaydiihim. waxay kale u deliishanayaan nahaa can ilmulaamasa, nahaa nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can ilmulaamasa. mulaamasada waa anwaacdi beeca, yacni taabashadii qofku inuu yidhaaho maradan taabtay aiga gadan inuu yidhaaho, oo markaasna mulaamasadaas loolama jeedo jimaac. ee waxaa loola jeedaa aljasu bilyad, gacan in lagu taabtaa loola jeedaa. walidaalika waxaa ka mid ahaa sayidina cumar, waxaa ka mid ahaa cabdullahi bin cumar, waxaa ka mid ahaa cabdullahi bin mascuud. asxaabtaasna iyaguna waxay ku fasireen in lamsigan loola jeedo taabashada, sidaasayna u badan yihiin asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jumhuuru salaf waxay u badan yihiin in loola jeedo taabasho xaqiiqi ah oo islaanta ajnabiga ka ah ay kaa jabinayso weysada ay kaa jabinayso. sidaasaa yacni raajixa oo masalada raajix ku ah. maxaa yeelay adiga haddaad tidaahid masaladii, maadaama saxaabada nabiga isku khilaafeen sala allahu calayhi wasalam, haddaad tidaahid islaantu markay itaabato waa iska tukan oo ma weyse qaadanayo, haddaad tidaahid boqolaal ama kumaan kun oo ka mid a asxaabta nabiga ka mid a sala allahu calayhi wasalam iyo culimmadii ka dambeysay ka mid a ayaa waxay aaminsan yihiin salaadaada inaysan waxba ka jirin. marka adiga inaad ilaahay la hor istaagto salaad laysku khilaafsan yahay, iyo inaad la hor istaagto salaad cidna aysan wax ka sheegin oo laysku waafaqsan yahay, labadaasaad mid kala dooran, midda kuu roon adiga, midda kuu wanaagsan adiga naftaadaad ku qanacsan tahay, labadaasaad mid dooran. maxaa yeelay qof walba wuxuu og yahay waxa u wanaagsan inay tahay salaad aan khilaaf lahayn, inuu qiyaamaha qofku la istaago oo cidna aysan wax ka sheegin. marka qofku waa inuu weysaysto mar walba islaam haddii taabato waa weysaysan mar walba. saasaa jumhuuru salaf iyo jumhuuru saxaabati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam sidaasay ku tageen. awamase laamastum aad taabataan annisaa, dumarkii aad taabataan, falam tajiduu aadnaan helin maaan biyo, fatayamamuu booraysta, saciidan carra ku booraysta. imaamu shaafici raximahu llahu tacaala saasuu ku fasiray saciidka in loola jeedo bimacna turaab, turaab. laakiin abi xaniif oo kale iyo madaahibta qaarkood waxay ku fasireen saciidka kullu maa sacuda calaa waji lard, wax walba oo dhulka ka sarreeyaa loola jeedaa. oo markaa waxay ku fasirayeen fatayamamuu u qasta saciidan, wax walboo dhulka ka sarreeya, wax walboo dhulka sarreeya. iyagu markaa waxay banaynayeen abi xaniifa iyo madaahibta kale wax kasta oo dhulka ka sarreeya waxay leyihin waa lagu booraysan karaa, dhagaxdii, derbiyadii, waxaasoo dhan waxay leeyihin waa lagu booraysan karaa. laakiin imaamu shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu ku fasiray isagoo axaadiis fara badan yacni cuskanaya oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam wajucilati turbatu lanaa dahuuran, carada ilaahay wuxuu nooga dhigay dahuur. axaadiistaas oo kale isagoo kaalmaysanaya imaamu shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku fasiray saciidka in loola jeedo carre caadiya. walidaalika masaladan iyadana sida raajixa ah qofku waa inuu carre ku booraysto, haddii kale khilaafa isagana weysadiisa ku imaanayo. meesha ugu kalsoonida badan ayaa imaamu shaafici mar walbaba jaanibka cibaadada uu ka istaagay, meesha ugu kalsoonida badan ayuu ka istaagay. maxaa yeele haddaad carrada iyo haddaad ku booraysato dhagxaanta iyo derbiyada iyo aad ku booraysato, waxaa imanaya dad badan oo saxaabada nabiga ka mid a sala allahu calayhi wasalam oo aaminsan booraysigaas inaysan waxba ka jirin. marka sida raajixa qofku wuxuu ku booraysanaa carrada caadiga ah. fatayamamuu booraysta saciidan carro, carradaasoo tayiban wanaagsan, bimacnaa daahiran, qaabkii uu ilaahay noo sharaxay loo booraysan lahaa. famsaxuu masaxa biwujuuhikum waaydiikum, wajiyaalkiina iyo gacmihiina masaxa. in allaha ilaahay kaana wuxuu aaday cafuwan, alla cafi badan oo kafuuran dhaafid badan. allahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.